وزير وزارة عافمات كي سوماليلاند دكتور سليمان عيسى أحمد حق لتوسيا أيام مانتا سير رسمي وقودة واقعي نوبرة تمية تشكادة مدحوين الكوحيان كدالكا إيه حسبي قطرادة هاي كلمية حفلة دار نوع عيد وكوبادنا ينفقارا ياشا سياسة دو كلمسي وچية كالدوان إسلامر كان كوبسطي مجتمع كوبان قبلادة سوماليلاند واي هرمود كاها أيان سياسيين تقبلادة بريا دالكو أيا لغو قبته وتيالك أمباسدور إيه مقالدة هرقيسة وحانا السير رسمي اللوغو صوب بندقي إن وزيرك عافمات كي سوماليلاند حكومة دا تلادة هاي سيئة كلمية ووش الرحان يهي تشكادا مدحوين كوحيقانكا إساقو وكرد احترتم يا حسبك تلادة هاي كلمية gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa ugu horeyn ku dhawaaqay musharaxa ay go'aansadeen inuu ugu tartamo jagada madaxweynaha ku xigeenka dalka ina ka soo qayb galo qadadan uu sameeyay سلامان وحنا نقصون دوينا لكن سلمة دو سمعيي وين شرفي أول وحنا المرشح ملي لكن هذا وحنا لنا المرشح بين لنا هاي نكستو غير كتر سن تذكر كلا سمال لأن وحدونا يا وعوي كل مية كده حدونا يا وعوي النجو تاجر الجوهر يلي لنا وحيد دمنا وحنا كرات سنة قبائل ككلا sidoo kale gudoomiye ku xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haye ee kulmiye mudane Cabdiraxmaan Talyaanle ayaa isna kelmado kooban ka yiri kulankani saaxadda waxaan u diyaarinaynaa si fair and free murashixiinta kulmiye ee ku kala tamaan waxa sharaf gaar ah ii ah xaglo toosi inuu maanta ku soo biiro murashixiinta kulmiye ee ka calaf qaadaya doorashada golaha dhexe ee xisbiga kulmiye aadiyaad ee wasaaradda deegaanka mudane Axmed Maxamuud Nuur iyo Xildhibaan Maxamuud Jaamac ayaa iyaguna soo dhaweeyay hanka siyaasadeed ee wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xagle Toosiye wasiirka wasaaradda kaluumeysiga ee Soomaaliland mudane Cali Buureed ayaa isaguna sidoo kale hambalyo u diray wasiir Xagle Toosiye oo isu taagay inuu tartamo jagada madaxweyne ku xigeenka ee dalka bal salaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dr saleeban inuu ku soo ka mid noqdo musharaxiinta faraha badan u tartamaysa madaxnimada xisbiga iyo maaragtay jamhuuriyadda soomaalilandba runtii waa nin u qalma waa nin odaya waa nin wax yaqaana waana nin jeeraas buuxin kara annagu waan u leenahay waxaanana u rajaynaynaa guul martida kulankan ka hadashay waxaa iyaguna ka mid ahaa cabdirashiid ducaale qambi iyo abwaan baarleex oo suugaan ku soo dhaweeyay tartanka xagla toosiyo uu galayo jagada madaxweyne ku xigeenka ee dalka waa waajib dowladda waa ku maajib oo golaha dhexe ee kulmiye waa ku waajib oo qofkii Soomaaliland dareen kaga jiro ee qaba in ay Soomaaliland fiicda waa ku waajib Saleeban Ciise Axmed inuu issaraxo oo golaha dhexe ee kulmiye isaga sharaxo madaxweyne ku xigeen waxaan qabaa golaha dhexe ee kulmiye inay waajib ku tahay inay doortaan sidoo kale wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland mudane Baashe Cali Jaamac ayaa isna ka hadlay dareenkiisa ku waajahan amuurtan Soomaaliland bayn dee u sharaxanahay marka maanta waxa weeye in aanu ku bay ka tolantahay odayaasha iyo waxgaradka iyo madaxda ka soo jeeda gobollada inay maanta halkan isugu yimaadaan oo arrintan laga wada hadlo oo aynu taageero ninka imika geesnimada muujiyey rag badan baaba ka baqee inuu isu soo taago jagada musharaxa madaxweyne ku xigeen kulankan oo ahaa mid qada sharafeeda ayaa gabagabadii waxaa hadalay isugu jira midaynta geyiga gacan haadinta golaha dhexe guubaabinta shacabka gogol dhigga hankiisa siyaasadeed iyo garnaqsi ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland dr Saleeban Ciise Axmed Xagle Toosiye ahay musharaxa madaxweyne ku xigeenka ee xisbiga kulmiye ayaan ahay oon si official ah halkan uga sheegayaa waxa weeye Soomaaliland waa waddan dimuqraadi ah xisbiga kulmiyena waa xisbi uu soo dhisay oo aada uga soo shaqeeyey madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo
سياسيين يأبويانو يمسؤولين بدن وخلص وهلكن هذا هيدار كنلف ديان وحس في النظام له وشرعية كلا دمبين له نبدي ورد عليه الحمد لله رب العالمين ضد كي نيمان توه نبض وحنا بكل تاجنا هاي إيران كشف غير من نبضة سومالي الآن هرو مركة ضد كعبريبو إن بدن بعض لها وين مغنيهم وين لو ما أنت نوى قوة شرحان قراها دحى حسب بكل مية وحكى عصرية إن هذا ما أنت عتكينا إنسان يدك الله يدك الرماة فر بدن حيرنا يو إيه وحنذين بالله قاضي يعني بوه ولا غير بوه ولا عضين يعني إيش كده ما راح كنا إنسان marka waxan balan qaadayna inaannu keenno cod aad u tiro badan doorashadan ma aha kaliya inay wax tar ka tahay codkaasi aniga musharaxnimadeena laakiin waxa weeye waxay wax tar u tahay dhammaan Soomaaliland Soomaaliland way u baahan tahay in dadkaas codayaan systemkan si buuxda uga mid noqdaan marka maanta waxaan guud ahaan shacabka reer Soomaaliland oo aan anigu وأنا أقول لك أن أنا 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 وليبا أنيقو كلية هاي هيليننا ما تسوان لانو هيلية مالان دكتور سلايبان عيسى أحمد حقلتو سيء مدوين كي ودن بيهي ايا واحا براها بلشادة كلمية ايا قولا ياشا سياسة دا اهد لو قد ريمي يقوحا كسابسان ان حقلتو سيء يسو تاقيو كرسيكا تشاكادا مدحوين اكو حقينكا ايا دالكا وحانا مالميهي ودن بيهي اسا سوو تريي نواقيا دا دادكا ميسانكا كله بلشادة ايا هال دوركا اي سو wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland oo ahaa hoggaamiyaha jabhadii SSC ayaa tan iyo intii uu ka mid noqday xukuumadda kulmiye noqday shakhsi bulshadu jeceshahay isagoo qayb la hadla ka qaatay nabadaynta iyo horumarinta gobolada bari ee dalka wasiir xaglo toosiye ayaa la sheegay inuu waqtigan yahay mas'uul miisaan siyaasadeed oo culus ku leh dalka guud ahaan gaar ahaan gobolada uu ka soo jeedo sidoo kalena waa shakhsi si fiican oo daacada ugu ololeeya midnimada horumarka iyo qadiyada Soomaaliland isku soo wada duubo waxa la filayaa inuu loolan xoogan ka muujiyo xaglad toosiye waqtiga la gaaro codbixinta musharaxiinta ay ku kala reebayaan golaha dhexe ee xisbiga kulmiye